madaxweyne xafladan oo aan ku marti qaadnay martida halkan fadhido oo ay ka mid yihiin dowladaha aan dariska nahay oo sida qiimaha leh nooga soo ajiibay waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga khudbadaar uguma talagelin halkan ka jeediyo. Dadka loogu talagalay inay halkan ka hadlaan ayaa iskale khudbooyinkooda. Aniga keliya waxaan ugu talagalay xafladan martiqaadkii aan u fidiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay maanta ka soo qaybgalaan inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waana mahadsan yihiin, aad ayaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay noogu soo ajiibeen wicitaanka anagii waa ugu mahadcelinaya. Mudane madaxweyne, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa u mahadcelinayaa. Anigu warkayga waxuunba ahaa mahadcelin oon u mahadcelinaayo martiqaadkii aan fidinay oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ka soo ajiibiddii laga soo ajiibay inaan u mahadceliyo oon idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan u istaagay. Waana mahadsantihiin madaxweyne, ku soo dhawoowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikh ah oo tusaysa dalka Soomaaliya horumarka uu ku tallaabsanayo. Waxaan ka soo gudubnay doorasho golihii shacabka uu si nabad ah, si xalaal ah ugu qabsadeen uguna doorteen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Tan waxay tusaysaa biseelka siyaasadda Soomaaliyeed oo mar walba si dimuqraadiyad ah iyo si dastuuri ah looga gudbo marxalad walba oo la soo gudboonaata. taasna waxaan ugu mahadcelinaynaa hoggaanka suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar walba u taagan in dalkan marxaladan kale uu galay oo ah in bulshada loo diyaariyo doorashooyin 2020 doorashooyin dhacaan, in dowladdan hadda jirta iyo xukuumaddaba ay yihiin dowladdii u adeegaysa shacabka, shacabkuna ay diyaar u yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka, shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, runtii waxaan aada uga mahadcelinaynaa golaha shacabka Soomaaliyeed oo sida habsamida leh runtii doorashadooda ugu dhacday. Haddana calaamisaarkan muujinayo midnimada iyo wadajirka golaha shacabka iyo aqalka sare oo ah baarlamaanka guud ee Soomaaliyeed. Taasna aan ka rajaynayno in ay dardar geliyaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla ee laga wada sugayo. Waa la socotaan marxaladda hadda lagu jiro waxay tahay marxalad loo baahan yahay sanadkan 2018-ka howlo badan oo golaha shacabka iyo aqalka sare u yaallaba in la dardar geliyo. Hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalkana ay si wadajir ah, wada shaqeyn buuxda u wada yeeshaan. Annagana ka maamulka gobolka Banaadir aad baan ugu faraxsannahay caasimaddii inay tahay hoygii dowladda federaalka hay-adahooda kala duwanaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo Kaygaba, mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan ka soo qayb galno xafladan caleemisaarka ee maanta loogu caleemisaarayo guddoomiyaha cusub mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. runtii guddoomiyaha waxaan leenahay xil culus ayaa laguu dhiibay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xilkaasi Ilaahay kula garab galo, kuna fududeeyo. waxaana xildhibaanada sharafta leh looga baahan yahay iyagu laftigooda inay garab ku siiyaan guddoomiyaha cusub si uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan ka soo qayb galno xafladan caleemisaarka. Aad bay u mahadsan yihiin, hambalyana waan leenahay guddoomiyaha cusub, billahi toofiiq. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan,
وأن أهم بليين إنه جوشة إلهي سبحانه وتعالى وسوق جاتسيي وحلنا هاي سود هو مدن قدومية مدن مدح ويني وحن أرتا لك عدين إنه إن أي ومدن هاي إن لوسود هو حفلة دتن شرف تلت دمانتين دولة فدرالكا يو هيركا ونعكسن الديمقراطية دا أي كسية لابسنا يسنا arunti si guud oo mahad celino waxa ayaguna mahad iskale inaan u mahad celino runtii xildhibaanadii sida sharaf tale u soo doortay dimuqraadiyadda ay ku dhahneed iyo dalalka aanu saaxiib ka nahay oo runtii aan isdhihi karno qayb ay ka qaateen in maartay xafladda tan iyo in munaasabadan la soo gaaro sida darteed waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow وأكون هذا علينا ودن ككن وربحين بدن هذا وما بعنا رنتي وحوي وح لبدن أيام لجسو جد بي ماشى هذا لما رينا ومال لغفر حكرو رنتي عن سليه كرنو ومد الصومالية هير أي أسوة بثلان يسو مارة الديمقراطية دا أي سو جرتي الكاس أيام الربا إن لجسي عم بقادو سيدا درتت وحا ومد التاني أبهان تاي عدالة يسنان وهو سفير مرسل إنه وزير مرسل إنه كسب بحكره لكن هذا نسا سيت هاي علاس كإلا هاي كل دردارا إيه تلا أيانتان حيث أم قبتي ذا أم لينا أنا جانا وحر بقى أنا كوبيري مدر قدومية دولة نمدا سلجة دوا بارلمانك وحد حسوستان مركز دولة دي ugu reey la dhisaayay oo tii cartay ugu horeysay oo Soomaalidu walbahaar iyo walaahow ay ku jirtay oo la lahaa maxaa halkaas ka soo bixi doona waxa Soomaalida neefti ka soo fuqday markii baarlamaanka la doortay markaasay dadka u cadaatay in dawladnimadii la helay jidkii dawladnimadana la raacay wixii ka soo hara baarlamaanka waa dawladda garbaheedii iyo xubnaheedii sidaas daraadeed waxaa lagu aaminay oo gacanta lagu geliyay dawladnimadii unkankeedii iyo meeshii ay ka soo aasaasantay waxaan ku faraxsanahay dadku isbeddelka ma jecla isbeddelku dibkiisa uu leeyahay لكن حديبة محوهاي وذا هذا هبا كل الأداء إيه عد بحن إيه تلو سيدي لدونا بحالي سبور بورتا أي أرنتو كرنا ماتي تاسا مهد إلهي وحان إلهي هاي هنبال يسور دو هذا اسمد الكو ووحفي عن مرارك غار كود إنك استوى عنو بمتش عني اسمد الكو وحان إيه نحمو ذا هذي يتشير دمونا markii election la aadahay hal sano dib u dhac ah yimaada markii qof meesha ka baxo dhowr sano dib u dhac ah timaada marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana waxaan nahay dad qurduna waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo waqtigoodu maaragtay aad u liito nolosha aad u liidato dhulkay la haysto aan wali aanan maaragtay admoodo inaanan kula istaagin dhammaanteen si aan dalka u difaacnay aadi aad horta ku dhawayn marka ugu horeysa u maasantay oo ku soo dhaweynayna ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqoto kii baarlamaanka hormariya kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaan noqoto ilaahay kaaga baryaya mursa intaa kadib soomaali maanta meeshii joogto waan aragnaa meeshan joogna taaganana waan aragnaa waxaan doodayna inaan iska warqabo inaan iska warqabno soomaaliya هذانا نبدأنا إيه أمدنا أن نرشغين أو أمدنا دورته أن مسؤول كان هاي أن نهر بودين أو أن نروح أي ربان كشغين أو دنا هو ذا كشغين هذه آد وادب العينة أنت أنا سو مشغول العينة وحنا لا أنا وحكة لكم مشغول وذلك الدفاع يصير ورمك إذا كشغين أنا أقول من البحرين إنك نتي جوالا وو ما عرفتي هو وقصو وجود بيجي عن كم إلى هاي فنتي
waxaan isleeyahay markaan soo arkay awal hadal baan iska joogayo waxay igu ahayd arrinteedu arrin maqal keliya iyo muuqaal badanna kama haysan laakiin waxaan ogaaday dadkeennii ma fiicna aada bay u liitaan aada bay dib u jiraan dhaqaale xumaa haysa hoggaan xumaa haysa inay fakaraan xataa wax wanaagsan kama fakarayaan wax xun keliya ku fakarayaa waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada soomaalida guddoomiyeyaasha madaxweynaha ra-iisul wasaare iyo wasiirada cid walba walaalayaalo aan ilowno sia ku soo laabanaa aan ilowno aan ka shaqayno inaan dadka kasbanno oo dadku ha dhowtana doortaan aan ka shaqayno inaan ummadda wax u qabanno aan ka shaqayno inaan dalkeennii soo ceshanno waa maqan yahay aan ka shaqayno inaan habeenkii markaan sheekaysanayno see yahay see yahay inaan odhan aawo tuulaa la qabsaday see uga saarnaa barrinta aan ku shaqayno ummaddeennii way halaagtay way baaba'day meel xun bay sii marayaan soomaalinimadii inay nacaan bay sii maraysaa ummaddii soomaaliyeed walaalayaal war kale maayo anugu guddoomiye soo dhawaaw xildhibaanow soo dhawaada mooshinka iyo dhibaatada iska daayo si fiican u shaqeeya hadhowtana annaga idin soo dooranayne si fiican noola shaqeeya ha nagu shidinino hana dhibinine waa soo laaba doontaa insha allah wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidaa aad noogu sharfteen inaad nagala soo qayb gashaan qabashadan xafladan caleen masaarka guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya anigoo ku hadlaya magaca shacabka soomaaliyeed mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo magacaygaba waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan taariikhiga u ah baarlamaanka federaalka soomaaliya waa markii ugu horeysay taariikhda golaha shacabka soomaaliyeed uu isbeddel ku yimaado hoggaankiisa fadlan iga ogolaada inaan u mahadceliyo guddoomiyihii iiga horeeyey mudane xildhibaan maxamed sheekh cismaan jawaari shaqadii qiimaha lahayd ee u soo qabtay iyo waxtarkii aan la soo koobi karin ku soo biiriyey golaha shacabka hase yeeshee hawl badan ayaa weli harsan in la qabto kadib markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya sanadkii 2012-kii shuruuc badan ayaa weli u baahan in la ansixiyo hay-ado badanna way u baahan yihiin in dhismahooda lasoo dhammaystiro si dastuurka uu u noqdo mid la hirgeliyo sidoo kale dastuurka laf ahaantiisa weli ma dhammaystirna wuxuuna u baahan yahay dib u eegis ballaaran iyo hagaajin run ahaantii waxaan aad ugu hanweynahay in la dhammaystiri karo dhammaan hawlahaas qabyada ah aan soo sheegay muddada ka harsan xilhaynta naloo igmaday ee baarlamaanka tobnaad haddii si wada jir ah aan ula imaano niyad wanaag wadaninimo xilkasnimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay haddaba waxaan ku boorinayaa mudanayaasha igala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale mudanayaasha aqalka sare inaan si wada jira uga shaqayno dhammaystirka waajibaadkaasi shaqo ee muhiimka u ah dhammaanteen waxaana hor yaala hawlo aad u badan una baahan isxilxqaan iyo daacadnimo waxaan mudnaanta koowaad ah in la diyaariyo qaabkii dalka uu ku aadi lahaa doorasho toos ah oo xor ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan si arrintaasi loo gaaro waxaa lagama maarmaan ah in kor in
in la horkeeno golaha shacabka lana ansixiyo shuruuc badan si ay u suurto gasho in ummadda Soomaaliyeed 50 sano kadib ay si xur ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka la aado doorashooyin toos ah, waxay dhammaystiri doontaa geeddi-socodka dimuqraadiyaysan, geeddi-socodka dimuqraadiyaynta oo ay Soomaaliya ku hawleneed tan iyo sanadkii 2012, taasoo u ah dalka si dhab ah u gaari karo marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya